miliska qofka booliska qayb ka qaatay ah oo raayan tiyaasha hoggaamada fariinta ahbaran ee ataka xusno daraawishta RRT ee jag CD ee harmaac qaybaha saldhigyada dhamaantiin waa qofalba meel soo gaarsiin oo taaba ka ma ee inta dhamaan ilaahay noqonaa ku rajeynaya wixii dhibka badnaa rafaadka baa la soo wadi wax yar waxaa haray oo inta dambeysaan magaalada doorashada waxay qaadatay 9-19 2020 ilaa intaas waa weydaynaa qoraxda roobka inta ku dhacaysay saraakiisha booliska askarta ugu hooseyso ee jabontiyada ee haddaa cusub shaqada ugu badan oo ka qabto magaalada oo laga soo galo habeen maalin qoraxda u tagayay iyo roobka aamirta tiriyaa booliska bixiyay nimanka fuliyo waaye inay magaalada 5 saac habeen u soo galo subax 5 saac habeen la xiro habeenki subaxiina 12 kilo furo waa ayagana aada ubaadceelinaa dhammaantood qof walba oo meeshaan masab uu ku fadhiyo iyo magaca uu ku fadhiya aan umaadceelinaa waxaan kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada intay ku jiro iyo inta wax kusoo gaartay ama shacab ama ciidan dhammaantood wixii dhinta allah u naxariisto wixii dhaawaca allah u booreeyo saaxiibka.